مرشح قاسم آدم سليمان أحنا أفينكا قاردة يوروب إيه حسبيغا معارض كوضاني ومانتا وربعينتا كلها اللي مقالة دهار جيسا إيا وحا وكا اللي مركي يقوه ريسي حاري جيسا وحانا او حاري جيسا سي او كتل مامي إن او أهاميت سياسة ديسان إسلاماركاسينا او كدن بي حسبي حاكم كتلادا يا إيه كلمية إن حبسي جيغا إن حبسي جيغا إن رونحان وحا اللوان مري wuxuu ahaa xabsi xaq darro ah loona maray sifo aan sharciga waafaqsanayn in anigu ah xildhibaan lix sanad aan la garanayn in cid soo dacweysay iyo meel la iga haysto ayaa la yimid goobtii aan deganaa la ila dhaqmay si argagixisnimo ah la igeeyay xabsi la igu riday qol la ii diiday in dadku ii yimaadaan oo qolkiina la igu soo xiray ee la ina diiday dadkii ii socday oo dhan intaa waxa ka daran waxyaalaha aanan marna ka filaynin inay qarankayga Soomaaliland ka dhacayaan oo ah in qof xanuunsanaya ama xanuuno ay yeeshay oo xabsi ku jira dalbaday dawooyin iyo dhaqaatiir aysan u suuroobin in dhaqtar la geeyo intii aan xabsiga ku jiray dhowr jeer baan dalbaday in dhaqaatiir la ii keeno marna ma aysan dhicin inkasta oo markii dambe saraakiisha xabsigu ay ii ogolaadeen in dawooyinkii aan qaadan jiray anigu aan qorto oo markaa sidaa la iigu keeno xabsigayga waxa uu ahaa xabsi siyaasadaysan waxaana ka dambeeyay madaxda xisbiga kulmiye especially waxaan aan tilmaamayaa xisbiga kulmiye oo isku dayay deegaanka aan u tartamayo inuu qaato codkiisa si cad oo bareer ah hoggaanka gobolku gobolka Sool ugu mas'uulka ahaa kulmiye uu u yimid deegaankayga una sheegay inaysan siinaynin xubin baarlamaan codka reerkana ay doonayaan inay ku dhisaan hoggaanka kulmiye ee gobolka taas iyadoo beeshu ka dhidhiday waxay ku guuleysatay in xisbiga wadani uu u sharaxo xubinta arintaas waxay keentay wax kasta oo lagu wiiqayo musharaxnimada ma aanu sharaxanahay xisbiga arrimahaas weli waxaan la soconaa in ay faragelin jirto in deegaamadii raggii noocaas ahaa ay xilal aanan garanayn in tartamo ahay xilka uu bixin karo xilliga kan uu tartanka ku jiro ay bixinayaan oo ay dadkii ugu ballan qaadayaan xil heb baan ku siinayaa darajaan ku dalacsiinayaa iyo wasiir baan kaa dhigayaa iyo agaasimaan kaa dhigayaa waxaan u malaynayaa shacabka deegaanka iyo shacabka gobolka Soolba way ka koreen xilligii kulmiye uu sheegi jiray beenta deegaanka waad la socotiin oo iyar baa kulmiye u codaysay intiina waxaan sheeki ku jirin maanta inay fartoodii ay eedeen waxaan ku soo koobayaa xarigaygaas wuxuu ahaa xarig siyaasadeed oo ka dibeeyeen siyaasiyiinta kulmiye tii ay ugu talagaleen may noqon go'aanka Ilaahay ayay noqotay waxaanan ahay maanta musharax u tartamaya xisbigiisii iyo deegaankiisii banaanka jooga diyaar u ah ololihii doorashada waxaan soo jeedinaynaa oo aan baaq u dirayaa dadka deegaanka baaqaasoo ku saabsan inay iska ilaaliyaan dadka xilalka beenta ugu baaqaya ee aan jirin ee leh iyaga oo isticmaalaya awooddii ama maaliyaddii xukuumadda inay yidhaahdaan waxaanu bixinaynaa xil hebel waxaanu bixinaynaa xil hebel waxaanu idiin qodaynaa ceelal waxaanu idiin samaynaynaa waxyaalaha noocana waxaas waxaan ka digaynaa maaragtay in dadkaasi aan lagu khaldin sidoo kale waxaan shaki ka jirin in saraakiisha kulmiye ee deegaanku ay isticmaalayaan saraakiishii ciidamada ee gobolka taasoo runtii warwar badan dadka deegaanka iyo musharaxiintaba ku haysa waxaan la soconaa inay saraakiisha deegaanku ku milmeen siyaasadda dowladda oo ay hayd inay ka madax banaanaadaan ay iyagu maanta yihiin ololeyaasha ee doorashada waxaanu ka digaynaa in ciidamadu ay ku milmaan siyaasadda noocaas ah waxaan sidoo kaleeto
aan xukuumadda ugu baaqayna deesaraakiisha maanta faraha kula jirta doorashadii ee reer walba u tagay ee darajo ciidan bixinaya ee waliba saraakiishaasi intay beelaha u tagaan ay leeyihiin xidig baan ku dalacsiinayaa iyo laban ku dalacsiinayaa in amniga iyaga la fahantiisa uu shaki ku jiro waxaan xukuumadda ugu baaqayna inay ilaaliso musharaxiinta amnigooda iyo nabadqabkooda xukuumadda waxaan ugu baaqayna sidoo kale inay arrinta faragelin ku sameeyso ciidamada ku milmay dadka shacabka deegaankana waxaan ugu baaqayna inay ka taxadaraan ciidamada siyaasadda ku milmay ciidamadana waxaan ugu baaqayna inay gartaan shaqadooda oo ay ku koobnaadaan taageerayaasheyda waxa ilaahay mahadiisa inaan maanta banaanka joogo inagoo intii hore ka firfircoon ka waxqabad wanaagsan ka rajo wanaagsan aragnay in qorshihii lala maaganaa deegaanka ahayd in matalaadiisa la xaqiro uu meesha ka baxay waxaan soo jeedinaynaa oon ku baaqaynaa haddii ay inaga dhammaato aynu ciidno waxaynu gelaynaa waa tartankii doorashada u diyaargarooba doorasho qurux badan oo u dhacda si wanaagsan oo qurux badan haddii aysan kulmiye carqaladaynin waxaan idinku bishaaraynayaa in rajadu wanaagsan tahay waxaan idinku bishaaraynayaa in guushii dhow tahay xabsiguna waxba iima dhimin ee wuxuu igeliyay awood ka badan tii aan markii hore lahaa Iid Maxamuud Xasan Horyaal TV Hargeysa.